maanta way ahayd maalinta diiwaangelinta urur siyaasadeed ee Soomaaliland. Ayaa maanta urur siyaasadeed ka daljir waxa uu ku soo bandhigay magaalada Buurama cududiisa taageero, halkaasi oo ay taageerayaashiisu kor u dhaafeen 1000 qof ee laga rabay ururkaasi. Taageerayaal iyagu taabacsan ururkani daljir ayaa waxay isku soo baxeen goobta ururku asteeyay inay isku soo baxaan taageerayaasha ururkaasi. Waxa kala soo qayb galay taageerayaasha ururkaasi gudoomiyaha ururkaasi Daljir Baashe Cabdi Gaboob iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee ururkaasi, waxaana halkaasi uga mahad celiyay bulshooyinka isku soo baxday ee taageerada u ah ururkaasi Daljir. Gudoomiyaha ururkaasi Baashe Cabdi Gaboob waxana uu yiri: "Asana hay guusha aynu gaarnay waxa oo ah inaynu dhaafnay 1000kii. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha ururka Daljir ee hirtii subaxnimo halkan soo fadhiistay ilaa waqtiga cadceedda fadhiyey, ilaa intay ka gugaarayeen ujeeddadeennii oo ahayd inaynu 1000kii dhaafino. 1000kii waynu ka badannahay, dad badanna waa kuwa weli soo socda. Hase ahaatee innagu intii la doonay waynu lagu filatahay." Waxaa kaloo mahadnaqayaa taliyaasha ciidanka boliiska oo aad iyo aad runtii amniga iyo wada shaqaynta iyo nidaamka aad iyo aad u hagaajinayay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kale guddigii diiwaangelinta oo iyaguna si habsami leh u qaybsaday u qaatay hawshoodii loo igmaday, si fiican u fuliyey. Marka runtii farxad bay maanta noo tahay, guul bay noo tahay. Maanta haddaan nahay Daljir Buurama, oo guul baynu soo haynay. Inshaallah gobollada kale waxa weye waa inay ku daydaan. Marka waa taa arkaysaan farxaddii dhalinyaradii, hablihii, inamadii, waayeelkii, waxgaradkii, dadkii halkan isugu yimid. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Hawl wadanadii shaqaynaya Baryaanba ayaamaha ma diyaariyey raggan ee maamulay ee habeeyey. Marka runtii aad iyo aad baan u mahadnaqayaa, si gaarana waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennada mas-uuliyiinta gobolka Awdon ee weliba Buurama ee ururka Daljir oo baryahanna uu u joogay halkan xogayaha guud Cabdulcasiis uu halkan u joogay sidoo arrimahan isku diba dhacdo. Maanta marihii waynu guranaynaa, hadalka badi maayo. Waxaan leeyahay kuwa dambe role model ha u noqoto, insha allah barbarkay ka baqdaa, waa barkay la qadeen. Saasaan ku gabagabeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Shukriya Cabdi Cabdillaahi, Horyaal TV, Buurama.